السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله سود واد ولا ريا. إلهني بركي وحني إلى هذا وولاد كن شغلي بن علي. سأنا غبر التيم بولا ريا إن المركز النيل وذاقنو اسمها إيو قريها كسعد النيروبي. Projectigeeni kala leesho ee maanta waan soo boqday waan arkaysan walaaliyaal ee jibinta ayaa bilaabatay marowna qodista ayaa ku xigto sida ogtihiin ba anaga Nairobi dhismo badan ayaa ka wadnaa oo yaraan shan project kii soo sii waa dhammaaday kii Parkland uu socdaa kii Westland hadda la bilaabay kala leeshana shaqadiisa hadda sii bilaabatay ayadana jibintii qodista ayaa ku xigto si kamuna way socotaa ما شاء الله بروجكتية بدن كسو حيان دادك مركز تجعل إني كينيا انفستمنت كسامي أما دقالو قف وحيستي قف وحيستم بوا إبسكرا قريها أنك وحان وطلقن قف كست إنو كفايدي سكرا أما حولا هيسا أما هيسا أما شقي أما شقي وقريه بعجبا آد الرقيسة وقفك إسكده وددالك وقري قدكر معناها أفر سنة بيمتوه 30% iska bixinaysa laakiin kalna 4 sano ku bixinaysa adoo shaqadaada shaqada ugu yartaa ama adoo ayuuto ku jiro ama adoo shaqeynay adoo shaqeeyba hadda isku daydo waa ibsi kartaa guri kambani ku waabi karno kambanigeena sadarti hadda u baahantaan guri Nairobi ala soo xariir guri tayo leh wanaagsan qiimo badan raqiis badan beec dhimis inta badan isku jira sida arkaysan disenga guriga ee modelka wasa xafadan kala leeshan waa xafadaha ugu qatarsan ama ugu fiican ee Nairobi qofkii degan dibad booma baahno guriga tayo leh wanaagsan swimming pool kale gym kale masajid kale madaris kale supermarket kale cafeteria leh wax kasta leh macnaha banaan booma baahdo adoo gurigaaga joogo ayaa wax kasta helisa ilmiin wax barasho diin ku helaya meel ku ciyaaraan iyo meel ku raaxaystaan inta bihi leh anoo guri loogu talagalay qofkii helo inuu adduunyo wax u dhinneen sida dartay ka faa'iideystay guriga beec jaban beec dhimis leh iyo qiimo niraali geli doon waxaad ka helaysaan waa kambaniga nala soo xariir insha allah waanu walaalkiin sheekh liban cali nambarkan halkaas ku qoran yahay haddaad kenya ka daneynayso gurina ka gadat ama boos ka gadat ama dhul ku yeelat ama hantu ku yeelat ama investment ku samaysay nala soo xariir anaga ka caawinayna insha allah si wanaagsan walaaltinimo ku jirtana kula shaqeynayna insha allah kuna soo dhaweyna haduu ilaahay aad baad u mahadsantiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.